قدومي كحجانه أو بيش عن كسر شيء أو كلمية تجي ما أنت عندك شيء ولا همشي بيش أو كسر شيء اسمه وبيش أو كسر شيء سعيد سلوب وبيش أو كسر شيء الباني وبيش أو كسر شيء شرنكو وبيش أو كسر شيء تلياس ردونكو وبيش هذيك الحاجة الشيء كو اسمه وبيش هو دي دهوت يا الله الله ده ما كان ترى عبد الرحمن ما كده ميانة يا كده ميانة خوردونا سعد حس بيجي وضني حلقوا ذين يا إنه يقدم بيين حرتهم فور شيء أم بيش وحدهم فور شيء على اللي بحد بحكم لنا ما سيجي هالك اسكتي لكن سيدي هبيهين كو اسمه والله بان بيبي دبا جلان بان بيد الحريه دي بيج شيء مركي الحريه دي قشان دي موسي جيبي دمسي ان وقت جيب باش ان بريق برعاي دي دي سي كرسي والله سير فيه حابيين والله يدن مر كرسي غير سي شاني بي توري جيرين سياسي سعد بلاكي او كميده مسؤولين تاع حزب معارض كي وطني او قيبه كميده ورباينتو كلها هادلي مغالده هرغيسا ايا وها او كهادلي حالته امان اي سوماليلاند si gaar ah waxa uu ka hadlay rag la sheegay inay fuuleen buurta gacan libaax Cabdi Balaaki oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in mushaakilaadku way jiraan wadanka oo nabadgelyadana waxa mas'uul ka ah xukuumadu inay ilaaliso wax kasto oo dhib keenaya inay xukuumadu ka lifto maaha waan ka digayay dalka in la geliyo khalqal in nabadgelyadiisa khalqal la geliyo ka cisbihanana waxaan leenahay dadku inay nabadgelyo kooda noolaadaan baan u qabnaa in shacabigu nabadgelyo ilaashataan baan u qabnaa wax kasto oo dhib keenaya in laga fogaadaabo annagu ku talinayna waxa weeyaan uma baahnin maanta in dalka la galiyo crisis iyo mashaakil soconaya oo wareegaya maxaan ku raadayay culaysada isfuulay haday doorashooyinka yihiin iyo haday mashaakilaad kale yihiin waa laga yaabaa inay dadka ku keenaan cabur iyo ciriiri iyo maxaan ku raayay aqalad sidaa daraadeed waxaan ku talin lahaa in xukuumadu wax looga baahan yahay dhageysi inay dhageysato in shacabka umadeeda wixii cabanaya iyadoo ay soo fakaro si xalliso dee waxaan soo jeedin lahaa anigu inuu nabadgelyada ka wada shaqeynayo dhanka kale su'aalo la weydiiyay Sacad Balaaki ayaa waxa uu kaga jawaabay go'aankaas waa lagama maarmaan inuu mar uu kala dhagahaaga soo gaaro beelodow aamiska qudhiisuna waa jawaab kulley soomaalidu way ku diideysaa ayaama inaanu soo helin waa ku talagalay qolada kulmiye go'aanku wuu iman doonaa hortiina sida buuxii nool sida bishaas ama cadceedaas horteena u taagantay uu iman doonaa insha Allah. Sacad xisbigina wadani waxaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen xirtan fuushay ama jabhadan fuushay gacalibax. Waxaan kuu sheegayaa waqtigii beesha bariga burcaay deedeysay kursiga waxa la seerfiyay xaabiyeen qoloyadan mari kursiga raadin say shaani bay tuuri jireen. Eedaha waa lagu tuuraa hadii jeer xisbiyada mucaaradka ah oo wax laa cid kursi doonaysa waxa ku agle laakiin waxa ku sheegay xisbiyada inuu shaqo ku bilaabay arintan beesha uu ka soo jeeday xisbiga waa beesha uu ka soo jeeday Saciid Sulub waa beesha uu ka soo jeeday Albani waa beesha uu ka soo jeeday Jaranku waa beesha uu ka soo jeeday Talyaas Radonku waa beesha hadii gar xajir sheegayo kuwaas buu waa beesha hoodeeda hawta nimadoodu yaa hal hadla waan kugu celinayaa hadii aad leedahay beeshaas macnaha waxa ku leeyahay Cabdiraxmaan ba beeshaasa intaas aan ku tiriyay iyo intaas oo ka badalo xilalka xukuumadda haysaaba inamada waa la beele cidii cabanaysa ha soo xaliyaan oo ha u tagaan marka ayaa ka dambeeyay loon kara ayaa ka dambeeyay loon kara dad ma wax marka tiraahdo Cabdiraxmaan ba ka dambeeyaan ayaa ka dambeeyay koor doona waxa ku leeyahay inamada siyaaga halka isku dutay laakiin si haday haybihiin kuwaas ba wallahi way hay waxa amnigaadu qaabilsan tahay xisbiga mucaaradka wadani ma ka shaqeynaysaan inaad nimankaad buurta ka soo dejisaan hadalkayga waxaan ku bilaabay in nabadgelyo laga shaqeeyo ciddi saarta ka shaqeynaysa taamee yaa saar markaa ama aqaano solkii horta in cidna lagu maxaan ku lahaa afka loo saaro cidna ku jir wacdan ma jicli xisbiga kulmiye la yiraahdana saaxiibada sharaxaya bariyahan ma saxafadu beeshayda u cimran tahay kuwaas sida waanu sharaxayna markii hore fulinta xisbiga ma ku jira waa qodob su'aal waxaan idin sheegayaa nin gudoomiye ku xigeen oo beesha aan ka soo jeedo oo kulmiye tagaya maanta aan dishay walaal ma jiro loomana hayo haddaan qasiirid ka sheegi barigan ciyaalkay waxaan daba gali jiray baanboyda October tii baa ka soo dareeray ma iska daba galla baanboyda saanu daba socono iyo xuduud ka talaabi jirtay dooxa burco tabadna dooxa burco markay ka talaabaan ayay dhaxirado markay galaan bay muusiga damin jireen qolada reer saaxiib aan ka soo jeeda anigu to dheebaan ka bay qolada reer saaxiib u badani waxaan ku sheegayaa baanboy bay daba galeen baanboydana xiradeedii bay gashay markii xiradeedii gashayna de muusigii bay damisay markaa dhagahoodun baa waxa ka qeyliyay kulmiyihii ay soo raaceen sheegana ay shaqo kulahayn bay daba galeen halka wax yaalo oo maanta u yaala reerkii iyo horena ugu yaalay ma jirto taas waa xaqiiqataana idin sheegay nimankaasi dadka way daalinayaan imika intan ka ogahay laba ama saddex ayaa sheegay inay damac leeyihiin halkaana waxaynu ognahay in maanta abtigay cidda ku xigtay ee la sharaxaya ay tahay beesha gabiilay beesha gabiilay baana kursiga xaq u leh geel ragleeyay bay doonayeen inay kula heesaan
تحدي دبرون قرينيك وتعالى لكن سالك حومي يلي حمسة شام حسين حمسة أوو سهن تيفي هرقيسة.